inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allah hawna halista waxa habeen saddexaadkii taariikhdu markay ahayd 28kii bishii may sanadkan 2019ka dad ka soo rugmaday dooxa xaloola ee xarunta degmada laaskeel ee daarburu ku nafwayay laba wiil oo dhalinyaro ah oo walaal ah kuwaasi oo dad ka soo rugmaday dooxaasi uu qaaday isla markaana ka soo jeeda qoys tan yara oo xoolo dhaqata ah kuwaasi oo deganaa agagaarka ergalaaye ee deegaanka xarunta degmada laaskeel ee daarburu waxaana meedadkaasi baaritaan dheer kadib laga helay dooxa xaloola xaqiisa hoose isla markaasina waxa maanta lagu aasay xabaalaha magaaladaasi ka tirsan ehelada qoyskaasi masiibadu ku habsatay iyo wax garadka deegaankaasi ayaa ka hadlay dhacdadani kuwaasi oo sheegay in qoyskaasi kaliya ay lahaayeen labadaasi wiil oo midkoodna uu ahaa 12 jirka kalena ahaa 6 jir hooyada dhashay labadan caruur ayaa magaalada Hargeysa isbitaal ku yaala u jiiftay xaalad qaliin ah oo lagu sameeyay halka aabaha dhalay wiilashaasi marxuuminta uu xilliga uu daadku qaaday uu kaga maqnaa reerka Baadidoon uu ugu jiray xoolo kalumay waxaanay dhamaantood tacsi tiiraanyo leh u direen qoyska masiibadu ku dhacday iyagoo dhamaan baa shacabka Soomaaliland iyo xukuumadaba ugu baaqay in la soo caawiyo qoyskaasi loona duceeyo in Ilaahay cawilna khayr qaba ka siiyo ubadkoodii waxaan hadalladoodii kamid ahaa in Ibraahim Maxamed Cali oo in tacsida u direyno in gabadhiina ay dhaqtar kaga jirto oo markii horeba lagu qaaday in fool ilmayr lagu soo qalo baqtiya abuhuna u baadidoon awrka luntay ku maqnaa in agagaarkii shanti galabnimana uu soo qaaday daadku la helay markaa subaxdii in ku xigtay subaxdii dambe laga soo helay meedkoodii meelo kala duwan shalayna lagu aasay xarunta degmada ee Daarburuq in yaani waxaan u joognaa inaan u tacsadeyno la wadaagno walaalkeen dhibta soo gaadhay aan la qaybsano in wixii lagu caawin karayna lagu caawiyo oo aan Soomaaliland baaq gaarsino nisi waxa samaysay tan macaawil baan xusaan leh maanta ninkaasi labada u badab lahaa labadii soo badaha isagoo ka maqan oo reerkiisi maxaan ku raaday haaskiisi in dhaqtar ku maqan yahay isaguna baaydoon ku maqan yahay ayay masaayibtaasi la kulantay labadii badaha aad baa soo qaaday mid waxa laga helay goobahan aan joogno goob ku dhow midna goob ka yar hoose laga helay maanta waxa lagu aasay xabaalaha degmada Laaskeel ayaa shay lagu aasay oo bishu ahayd 29kii bishii shanaad aan waxaan u sheegaynaa dadka muslimiinta kuwa halkan jooga iyo kuwa maqanba kuwa dibadda jooga kuwa dalka joogaba inay soo caawiyaan wixii ay kari karaan ilaa waxa caawiya ilmaha dhashay ayadoo qalan oo kii hore lagu qalinay ka dhintay ayay dhaqtarka taalaa labadii ay kaga tagtay gurigana waa kuwa laasay waxa ka horreysay si la loo sheegay inay ka horreysay shan caruur shanta caruur inay hore ka dhinteen maanta serious self waxay taagan yihiin waa nafar waa labadooda waa weeyaan aabihii iyo hooyadii oo kaliya oo midna dhaqtarka yaalo midna dhibtiisa aanta baadan lagu soo helay inankaasi ayaan baaq dheer baan sheedinaynaa insha Allah bismillaahi kariim ilaah weyn oo waaxad keenu gargaar uga soo ayaan ilaahay baan uga baryaynaa ta kale waxaan leeyahay dadka deegaanka u dhashay iyadee madaxweynuhu inta lama yiraahdo ee waa in dadkii deegaanka u dhashay xildhibaanada lahaa ee baarlamaanka lahaa ee kale deegaanka u dhashay wax haystay inay ganacsatada lahaa inay soo caawiyaan geerida masaaibka ee ninka ku timiday isagoo Baadidoon ku maqan isagoo gabadhii dhaqtar ku jirtay oo umultahay sideedaan halkaasi uu labadii caruur ahaa guriga kaga tageenaa sidaasi uu ku dhintay gabadha waxaa lagu soo qaaday rafraba laga soo qaaday halkii buurti laga soo qaaday gaarigii soo qaaday yaa adduunyo uma haynin yaa lacagteedii uu ku lahaa madaxweyne waxaanu ka codsanaynaa halkan waxa ku badan shilalka baabuurtu aad ayay ugu fara badan tahay dadka reer miyiga ah ee tacabsana umulayaana aad bay ugu fara badan yihiin dabeeta waxaanu ka codsanaynaa inaad wasaaradda caafimaadka noo amarto oo ay ambalaasina siiyaan oo caafimaadka noo soo kordhiyaan yaa shaqaale caafimaad oo hufan loo keeno ee maanta awlaadiisi isagoo isagana Baadidoon ku maqan gabadhina dhaqtar ku jirto uu daa labadii ubad ahaa uu ka tageyna uu daad qaaday horena awlaadiisi hore ay u dhimatay wax u noolna labada ay ahaayeen labadiina isaga oo ay ka maqan maanta dawa Ilaahay qadarkiisa ah ila daadka soo qaaday waxa weeyaan shayba magaalada Daarburu lagu aasay qoys iska danyarbay markii horena ahaayeen horta Ilaahay baa xuga gali kara marka waxaan leenahay insha Allah marka uu horeysa horta Ilaahay samriyay iman ha ka siiyo marka xigtana waxaan leenahay Ilaahay awl khayr qaba
oo degdeg ah siiyo hadii ay tahay madaxweyne hadii ay tahay hay'ada madax banaan leh hadii ay tahay kuwa dabadaha jooga hadii ay tahay ganacsadayaasha hadii ay tahay cidii daneynaysa ee maanta degmada ku nool iyo wixii muslimiinaba waxaan leenahay maanta bishii barakeysnay baynu ku jirnaa bishii rabadaan baynu ku jirnaa tobankii dambaynu ku jirnaa qoyska danyarta ah ee maanta gabadhina ay bogto ay dhakhtar taalo eedo ilmo lagu soo qalay haddana waxaan kugu yidhi labadii kale ay ka tagtay labadiibana ay weyday oo waayo xaalad caafimaad bay ku jirtaa hooyadii waxay u baahan tahay caawin degdeg ah hadday noqoto xaalad dhakhtar lagu geeyo maxaan ku dhahay meel kale oo loo qaado aabaha laftarkiisu halkan waa kan taagan isaga laftarkiisa baydoon baa lagu soo helay isagii baydoon tagay markii dhibaatadeen dhacday isagana baydoon baa lagu soo helay maanta xayntii reedee u hadhay waxa raacaya reeri jaarka ah caruuroodii sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay cid kasta oo danaynaysa muslimiina amba dowlad amba shicib arrinkani ma waa arrinkii ka dhacay masiibadii dabiiciga ee gobollada bariga oo galbeedka oo kale ka dhacay si lagu hayo kale ee madaxweynuhu tegey qoysaskii ilmaha keli ka hadhay oo kale qoyska waxa ka hadhay hooye iyo aabo hooyadii dhakhtar taalo aabihiina xaaladiisu la samira ka siiyey aanay aad u wanaagsan ood garaysa qof weyn oo waa kadi garab taagan sida awgeed waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa waa inay xaaladiisa hoos loo eego waa axmed saxiid maxamed wararka telefishinka horyaal xarunta degmada laaskeel ee daarbuuq